سلطان كود سلاطين تسمالي لان سلطان محمد سلطان عبد القادر او تلفيشا كيستار كل هذه هركيسا وحاو كهدلي ابارتا كلول كدفتي قار كميدا قبلده بريغا سومالان وحانو سلطان كو حكومته كويديي ان اناي ابارتاسي كا اولغلين اسوغو دينا كلنا سلطان كو كهدلي دورشويكا سلطان محمد سلطان عبد القادر وارمهاسي سي قوتا دهر اوغو هدليا وحاو aan waxaan arkaa maadaama wax gurmado dawladda ay ku jirto oo abaarihii iyo xasharii ku jirin doorashada inay dib u dhigaan marmarsiya ku jira waqti baa loo qabtay waqtigeedii in doorasho dhacdaan waa la rabaa laakiin waxaa jirta abaar abaartii yow gurmaday dadkii ugu warwan lahaa isagoo doorashadii ku mashruucaa dawladdana waxaa leh war gurmadna kuma jirtaan idinkamana muuqato dadkii iyo xoolihiina waxaaba sii socdaan dee awal xoolahaaba dhiman jiray dadkii ayaa dhimanaya daawooyin looma hayo dhakhaatiir looma hayo meel alyaalo meel ay ku tiriyaan dadka ma jirto dawladdani wax kala weyn dadkeeda dhimaan iyo xoolaheeda doorashadaa kala weyn doorashadu inay waqtigeedii dhacdo ayaan anugu ku talinayaa haddii kale balaayo intaa ka weyn ayaa ka iman doonto abaarahan iyo waxaan waxa keensada waa zakada zakada haddii la si adag loo haysto cirkuna biyaan lagu arag dhulkuna baad laguma arko naska iyo xadiidka waaweynu ku hayna dhulkuna in baadkiisa ceshado cirkuna biyihiisa inuu ceshado waa markay zakada la mamnuuco zakaatulmaanicuu farabato sidoo kale sultaanku waxa uu hoosta ka xariiqay si weyna uga digay in mar kale madaxweyne siiraayo muddo kordhin loo sameeyo muddo kordhintay horena waa inoo soo martay dibna dee inaan ka horo uga kacno taa oo aan la odhan waa dawlad weli dib u socda kolba hadday muddada kordhisanaysaan wax ma qaba dawladda dib u socodaa ku jira marka in waxaan muddadan kordhinteeda anuu horta raalli kama yihi shaqsi waa nuxu hadday lagu baqseeyo wixii dadka loogu ballan qaaday in la fuliyo ayaa fiican waayo waxaanu nahay dawlad aan aqoonsi caalamka ka haysan aqoonsina waxay inoo noqon karaa inagu kadaynu isu maamulno si cadaaladu xaqa sultaan maxamed sultaan cabdiqaadir waxa uu guddiga doorashooyinka somalilan ku dhaliilay sida ay hadda hawsha u wadaan guddiga doorashooyinka horta halkay ka soo dhismee markood horaad guddi doorashooyin baa la yidhi yaa soo dhisa yaa magacaaba dadku inaana wada fahmsanayn baa laga yaaba raguma hoos laga soo qoranayaa guddii doorashooyinka kale bas waxa la yaala waxay garanayaan iyo waxay wadaan dadka u sheegi maayaan guddiga doorashooyinku ilaa iminka muddo sanad way gaaraysaa intaa cayiban tahay cid alyaalo cida waxu sheegeen iyo waxay dooran inaana dutoriya sidaa loo raacayo de waa inay qodobo ka soo dhigeen marka hore haddaan maalin qura barnaamij laga sii dayn t v-ga ama idaacadda maxaa deeto guddidu naga galay anaga waa noo guddi la-aa
يا حوق لو مرسنا يوم وحال له قد داسي رنتيد عن كفي صن دلعا كلا أبوان كوين أحمد سليمان بدي وإسناد تلفيش كايستار لها الله وحوش يا جاي وحوي ورورت الجرجار حري الله أوضي حولنا الله أبو ياري عرفت تضبط مركب نسيدي هذي الهان والراشل حرينا ووضان أجين وفقلوك بحلاي لما بها يوسيد الشيخ يسبطانك وقرقار بما تريه معين كوضة هاللينا حدو تروم المدولة كوضة هاللينا تتكلم أغيسين أجينا وابركم أطال وحان لها عدالة ديان حرقلي وحوهي تدور الشرطة مركب وحوهي عدالة ديان حرقلي المركب لها يعني. dadkani bari iyo galbeed guban iyo oogo iyo meel dhexe waa ayd xoolo waa dhamaadeen dadkii baa liita cirkana ilaahay baa ku shaqlo dhulkana ku shaqlo hadii sekada wadada iska hadlaan ama odaya oo iska qaataan oo dadkii loo qaban lahaaba aan loo geyno aanay gargaarkii ummadaba ku shaqlo lahayn deeska waa la guray laakiin meesha la geeyay ma masaajida ma culima ma dad kala sorta sekada sekada ilaahay inuu ugu ballan qaaday quraanka ku taaleesay uu sheegay sultaanku inaynu ku nabadgelinay cirkiya dhulkaba ku irmaabanaanayaan yaan cidi qaadanay ummadda loo qaado battery koosaar maxamuud telefishanka caalamiga star xargeysa